warqadan ayaa lagu amray agaasimaha kumeel gaadhka ah hay-adda nisa xildhibaan yaasiin cabdulaahi maxamuud faray inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaalada robow iyo sababta uu u xihan yahay wasiirka ayaa u qabtay sideed iyo afartan saacdood hay-adda nabad sugidda inay kaga soo jawaabto dalabkiisa isagoo intaasi ku dalayn cabasho ay ka soo gaadhay ehelada sheekh mukhtaar robow cale sidoo kale waxa uu sheegay in ay dalbanayaan ehladiisu cadaalad maadaama uu muddo xidhan yahay lagana soo qabtay magaalada baydhabow xili uu ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka inuu soo gudbiyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xadhiga mukhtaar roobo cali abomansuur ayaa lagu yidhi warqada kasoo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha soomaaliya abuumas-uur ayaa xidhan tan iyo labadii kun iyo sagaal iyo tobankii kadib markii magaalada baydhabo ay kasoo qabteen ciidamada ethoobiya kadibna loo soo gudbiyey magaalada muqdisho dalabkan oo u muuqda inuu yahay mid xasaasi kana soo baxay wasiirka amniga gudaha waxa uu kusoo aadayaa xili muddooyinkii ugu dambeeyey aad looga dayrinayay xaalada caafimaadee sheekh mukhtaar roobo cali abuu mansuur si kastaba ha ahaatee wakhtiga sideed iyo afartankii saacadooda ee wasiirku u qabtay xubnaha hay-ada nabad sugidda ee nisa ayaa waxaa ka hadhsan saacado kooban oo keliya waxaana laga dhursugayaa jawaabta ay bixin doonaan xubnaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa wakti dheer ayaa si weyn loo hadalhayay xadhigga sheekh mukhtaar roobo cali abumansuur iyagoo dadku siyaabo kala duwan aragtiyo uga dhiibanayay idaarosmagene wararka laanta afka soomaaliga ah ee c b a t v magaalada muqdisho oo a ao ku hadal bihii oo dhantdobadolar ookliyaku darso fariin kasta o aad dirtaana waa kuu bilaas haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber iddeed afargees ama xidig aba eberaba aargeesisticmaal <hazimus> habakada <hazimus> ugu ballaahan geyga somalilan